professor ahmed ismaaciil samatar ahmed ismaaciil samatar 28 sanadood buu qaranka jamhuuriyadda soomaaliland cadaw ku ahaa 28 sanadood buu godwal oo qaranku galaba uu ka saarayay 28 sanadood buu sul iyo waabay soomaaliland meel kasta ugu shubay ahmed ismaaciil samatar ee gudoomiye wali hadda ahmed ismaaciil samatar waxa uu ugu baaqday ama uu soo jeedisay in dalka xaalado uu ku jiro dalka uu tanaasulo idinku markii laascanad furnayd ee wadanka xaaladu ka taagnaa herba garden jamaad idin taageeri ay buuraha galaan idinku markaa maxaa u tanaasulo weeydeen anagu hadda imkaan uu tanaasulo horena waan u tanaasulo taana waxaan u lahayn war ka daaya imkaan ka daayo baan leenahay ilaahay aad magiisu adoomiisuna kala ayaan badan xukuumadda kulmiye maanta joogta horta waa xukuumad ayaan daran waxa la kowsatay dagaal waxaan mooday inuu ku dhameysan sa dagaal dagaalada laascaanad ka socdo og yahay isqabsiga dhexdeenu og yahay khilaafaadku wixii ay keeneen boog yahay marka waxaan doonayaa ahmed ismaaciil samatar inaan isku dhararin halkii magaalada samatar kale uu ka dhaqaaqay ninkii loo jiray cabdirsaaq khaliif oo inaga intii isu keen ee kaysiyay dabeetana wuxuu noo soo galay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadinay mucaaradka iyo maxaafidka uu ku jiray cabdirsaaq khaliif gara ismaaciil uu ku jiray labada ninba waxay ahaayeen basaasiin waxay munaafiqiin ku dhex jiray ergooyinka jamhuuriyadda soomaaliland maalintii ogaadeen in maanta soomaaliland kala qaybsan tahay oo iyadu cadow isku noqotay bay taar direen telefoon bay direen waxay la hadleen G21 oo allah xafido taa riyaale kaahin ninkii ku yidhi wuxuu ahaa accident president buu ahaa buu madaxweyne shil ku yimid buu ku tilmaamay taa riyaale kaahin oo codka jamhuuriyadda soomaaliland shacabkeeda ku soo baxay oo doonis ku yimid horta go'aanka midna waa aragtideeda shaqsiga ee weli cabdi jaamac midna waa xisbiga mucaaradka ee wadani kolley afayeen buu leeyahay hoggaan buu leeyahay madaxiga sareysu leeyahay xisbiga mowqifay runtii iyagaa ku hadli kara ka rasmiga iyo sida u arkaan aragtideedase shaqsiyadeed oon xor u ahay baan su-aasha aad weydiisay kaga jawaabayaa aragtideeda shaqsiyadeed brofesor ahmed ismaaciil samatar 28 sannadood buu qaranka jamhuuriyadda soomaaliland cadow ku ahaa 28 sannadood buu godwal oo qaranku galaba uu ka saarayay 28 sannadood buu sul iyo waabay soomaaliland meel kasta ugu shubay ahmed ismaaciil samatar hadalkiisa maanta aanu waxaan u arkaa baroortii ilmadii xaaska inay ahayd uma qabo ahmed ismaaciil samatar inuu maanta soomaaliland isaga laftiisa uu nasteex u yahay waxaan leeyahay ahmed ismaaciil samatar runtii oo nin aqoon-yahan ah oo professor ah abtilo runtii aanu ahay anuu shaqsiyan waxaan leeyahay abti ahmed ismaaciil samatarow 28 sannadood qarankii aad waranka iyo toorida dhabarka kala dhacaysay ha ugu darin hadimo kale oo haysoronin maanta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dhaawacmay ee iskaba raacay waxaa doonaysa waxay ururo waa lagu dhigayaa ururadii waa la qabanayaa ururkaaga ku tartan nasiibkaagu wuxuu ku siiyana qaado waxaad ahayd ninkii madaxweyne qaranka jamhuuriyadda soomaaliland soo doortay oo allah xafido taa riyaale kaahin ninkii ku yidhi wuxuu ahaa accident president buu ahaa buu madaxweyne shil ku yimid buu ku tilmaamay taa riyaale kaahin oo codka jamhuuriyadda soomaaliland shacabkeeda ku soo baxay oo doonis ku yimid marka runtii aanu waxaan jecelahay ahmed ismaaciil samatar in aanu nabaradii hore uu gaadhsiiyey qaranka jamhuuriyadda soomaaliland inaanu nabaro kale ugu darin walo uu ka soo jeedo deegaan aqooni taallo deegaan caqligu taliyo aan calooshu talinin deegaan iskale ownershipka soomaaliland calankeeda hadday tahay jiritaankeeda hadday tahay qaranimadeeda hadday tahay isku haynta dalka iyo dadka hadday tahay gobolka ku suntan ee awdal ee soomaaliland hooyadu waabu ka soo jeedaa waxaan aaminsanahay inaanay aragtidiisa kula qabin reer boorame waxaan anugu isleeyahay ha isku dhararinin cidda aad isku dhararinaysaanu garanayna ha isku dhararinin adigu waxa tahay ownership ha iska dhigin marti wixii aad qaranka dhib gaadhsiisayna qodhaay xeradaa dhib kalaha ugu darin gudoomiye weli ahmed ismaaciil samatar iminka eedo culis baa dusha uga howeysay anagu ma ogin meel uu qaranka ku waxyeeleeyey iyo meel uu qaranka ku dhabar jabiyey maxaad ku caddaynaysaa ahmed ismaaciil samatar inuu qaranka dembi ka galay
oo runtii dhabarka ka toogtay oo u dhufay soo galay oo dhib badan soo mariyay waxay noogu filan wuxuu carabkiisa ka wadan jiray go to the maxaa loo wadan jiray YouTube Google garee Axmed Ismaaciil Samatar uu Google gareeya background-kiisa wuxuu wadan jiray isaga isku markaati furaya wareysiyada BBC-da uu ka bixin jiray kuwa saxaafadda ka bixin jiray ficilada uu qaadi jiray haddii aad aad ugu yareyd oo runtii aadan markaa qaangaar ahayn anagu raggii runtii markaa jiray baan ahayn raggii BBC-da ka dhigaysay jiray baan ahayn raggii meel kastuu Soomaaliland u galo la socday baan ahayn muwaadiniintii dhalinyartii jamhuuriyadda Soomaaliland calankan ku barbaartay ee ku aqalaysatay baan anagu runtii ahay maantana doonayaa inuu wax ka noqdo marka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu geystay waa iqra kitaabag baanu leenahay waxaan jeclaa inaan is-xusuusinin ummadda wixii Axmed Ismaaciil Samatar geystay waxaan jeclaa inuu ayr iskaga tartamo garoonka loo furfuray anagu Axmed Ismaaciil Samatar runtii shaqsiyan uma necbin deegaanku ka soo jeedana waa deegaanka Soomaaliland iska leh waana ninkan madaxweyne qaran oo la doortay ku tilmaamay madaxweyne ku yimid shil marka anigu waxaan leeyahay oo adeer aanu dhaliishan aan jeedinayo ay tahay uun Axmed Ismaaciil Samatar maanta wuu ogyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland culayska saaran hadday siyaasad dibadeed saaran hadday gudatay saaran dagaalada laascaanood ka socda ogyahay isqabsiga dhexdeenu ogyahay khilaafaadka wixii ay keeneen buu ogyahay marka waxaan doonayaa Axmed Ismaaciil Samatar inaanu isku dhararin halkii magaraadisa matalo kale uu ka dhaqaaqay ninkii loo oran jiray Cabdirsaaq Khaliif oo inaga intuu isu keenay KCA dabeetana wuxuu noo soo galay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadinay mucaaradka iyo maxaafidka wuu ku jiray Cabdirsaaq Khaliif Gara Ismaaciil wuu ku jiray labada ninba waxay ahaayeen basaasiin waxay munaafiqiin ku dhex jiray ergooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii ogaadeen in maanta Soomaaliland kala qaybsan tahay oo iyadu cadow isku noqotay bay taar direen telefoon bay direen waxay la hadleen G21 waxay dhahdeen maanta ugu liidata Soomaaliland inuu kala tuuri karaa Axmed Ismaaciil Samatar waxaan diidanahay godkii uu ku dhacay Cabdirsaaq Khaliif inuu isaguna godkaasoo kale ku dhacaan uga digayaa waxaana leeyahay ha noqonin munaafaq Soomaaliland ku dhex jira waxaad noqotaa muumin Soomaaliland ku dhex jira oo dhisa oo dhaqa kana tartan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tartano waxaad u tartantaa codka dadka dadweynaha ka tartan sidaas uun baan anagu ogolahay laakiin anigu shakhsiyan adeer markan ka hadlayo ma jecli inaan halkaa u dhaafo ninka maxaa jirtaa guddoomiyaal badan oo rada siyaasadda oo weli go'aamada si diidan maxay tahay sababta aad Axmed Ismaaciil Samatar si gaar ah ugu bartilmaameysan saaduu adeer Axmed Ismaaciil Samatar waxaan u bartilmaameysanayaa ma aha reernimo qof walba waxa la yiraahdaa weelka uu ku yimaadaa wax lagu ridaa afkaad ka dhowreysa ayaana kuu sheegay cidda kale tartama ee diidan waa rooda oo ururiyaduna leh iyo Cabdilaahi Darawal oo isla runtii ninu jahaad ahaa qaranka u soo dhintay oo soo dhiigbaxay ahaa waa la isqancinayaa qaranka loo tanaasulayaa annagu haddaan la xisbiga mucaaradka wadani waxaanu doonaynay inaan doorasho madaxweyne gallo oon ururo la socon waxaanu qaadanay in doorashadii ururada isa saaraanu qaadanay dabcan markanu taa qaadanay qaranka waanu u tanaasulay isla waxaanu ka doonaynaa oo nimanka ku canaananaya oo aan dhaliishan u marinayaa social media waxa weeyaan Axmed wixii aad geysatay waa loog yahay lagumay loosana kaliya waxaanu kaa doonaynaa uun wixii dhaca waa dhacayna caanada taba dabood la qabay da'na waa tahay qarankana hadiba badan baad gaadhsiisay maanta bala waxaad iska dhigtaa nin Soomaaliland u tanaasulay maadaama xilli adag marayso oo gal doorashada ururada nasiibkaagana qaad maxaad Axmed Ismaaciil Samatar aad kula yaabaysaa idinku wax xisbigiina mucaaradka wadani markii doorashada ururada ay taagnayd jamhada xalka u sarreysa dalku gaadhay jamhada idinka idin dagaalamaya buuraha galay haddii go'aankani uu ku adag yahay ama hawl ka baxday ama uu hawshooday maxaad la yaabaysaa Axmed horta anagu waa ruur dadka horta way nagu dhaliilaan jabhadaad saarteen anagu jabhada maanaa saarin runtii jabhadu waxay ka dhiidhiday uun qaabkii dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ula dhaqantay mudaharaadkii 11-kii August oo dadkii la laayay iyo qaabkii siiriga ummaddii siiriga wadatay rasaasta lala dhacay bay dadkani ka dhiidhiyeen dumarkii suuqa dhexdiisa lagu tumanayay bay ka kaceen raggii nolosha xiniyaha lagaga saarayay bay ka kaceen marka dowlad iyo shacabkeedu iska hor yimid bay ahayd wax mucaarad uu shaqo kulahaa may ahayn marka anagu waxaanu taaganahay oo imikada aan caddaynayo in anagu tanaasulay iyaguna ay tanaasulaan taasi adeer waa qodobka kale haddii dee ururadu ay ku heshiiyeen inay iyaga laftooda xaq bay doonayaan ay xaq ummad kale duudsiyaan adeer waxaan leenahay annagana duudsii maysaan idinkana idin duudsii mayno annagu waxaan xaq u leenahay oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyey saddexda xisbi hadaanu nahay in xisbiyada qaranku 10-kii sanaba
ay tu tartan u tartamaan madaxweynaha tii u baa anaga inta sanad nalili tartama ba sanadkii kalena laga goostay oo inta si sharci darro ah loogu kordhiyo xukuumadii markaa jirtay oo stakeholderkii loo yeerin anagu sanadku waxaanu taagneen war labadeedii teeram walaalayaal hanaga culinay mid hore waanu ku dhacnay ka dambayn aanu ku dhiciyeen kale ilaahay baa og teeramka iyaga hanalo ogolaado ururadana waanu ogolow waanu galeena tii taayadana hanalo ogolaado anagu inta sumnaa dheer taaganahay anagu qaran dib ismaanihiin qaranka waanu doonaynaa inaanu xukunaa waanu doonaynaa ninna meelu doonayo inuu xukumo مدوميو ما مسنت الى هي اد ميغيسو ادوميو سنو كلا ايان بدن حكومه كلمه ما تشوكتارتو حكومه ايان درن waxa la kowsatay dagaal waxa la mooday inuu ku dhameysan sa dagaal ama mid lagu soo qaada ha ahaato ama mid yadu qacanteeda ku abuurtaa ahaato oo ay keento maamul xumadeedu awala horta waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya maanta xilka haysa war wadankan waxaad masuul uga tihiin qofka waxaad wax qofka naftiisaad mas'uul ka tihiin sharaftiisaad mas'uul ka tihiin maalkiisaad mas'uul ka tihiin oo la kitaab quraan aad u marteen waxaan horta iyaga u soo jeedinaynaa ummada inaan waxan la reereynin oo la beeleynin ay u gurmato oo niman dalka inay dawladda ka jirtaa u sheegaan markaan leeyahay dalka inay dawladda ka jirto waxa weeyaan dalkan inay dawladda ka jirto waxa weeyaan waa inay cidii gardaran dawladdu talaabo ka qaadaa reerkay doonto ha noqoto qofku doono ha noqdo anigayga idila hadlay ha noqdo aniga waa layga qaado waa la xidhay dawladnimo ay xidhay gafaan sameeyay Allaah ugu xidhay sida dawladdu u dhigtay markaa aanu Soomaali arkin qof gafay laakiin waxa weeyaan dawlad waxa dawlad loo yahay in cidii gardaran ay qabato waxaan dawladdu soo jeedinaynaa inay qacan bir ah ku qabato cidii gardaran cidii doonta noqotay oo ay dadkan tusto inay dawladda ka jirto ee aan lahayn reeraloodiyaan markaa dawladdu waxaan leenahay talaabaha ka qaado cidii qaldan marka iyadu de sirdoonkii bay leedahay militarigii bay leedahay booliskii bay leedahay odayaal bay adeegsan kartaa xigmad bay wax ku maamulaysaa laakiin haddii sidii laas caano de wax walba ka dhigayso oo intay wax walba soo gelisa haddana ha dhow oranayso wax walba kadis bay noogu yimaadeen taas waa another issue hadaan de farti calan castaahayn waxaanu soo jeedinaynaa dawladdu inay sidoo ugu dhaqsaha badan wadanka gacanta ugu dhigto oo moodid xaaladiisu in maalmo maalinta ka dib safaraha ka sii baxayso gudoomiye weli hadda axmed ismaaciil samatar waxaad ugu baaqday ama u soo jeedisay in dalka xaaladu uu ku jiro dalka uu tanaasulo idinku markii laascaanada furneyd ee wadanka xaaladu ka taagnaa heer ba gaadheen jamaacada idin taageeri ay buuraha galaan idinku markaa maxaa u tanaasulo weydiin anagu aadan imikan uu tanaasulo horena waan u tanaasulo taana waxaanu lahaa inuu war ka daayo imikana ka daayo baan leenahay anagu niman mar kasta tanaasulka runtii ku adag yahay manihiin niman tanaasulka bartay baanu nahayo hogaamiyaana hogaaminayo oo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ayaabana anagu runtii haddaan xisbiga nahay aanu ku xamaanaawna inuu tanaasul badan xaguu nagu wadaa markaan waxaan isleeyahay kulli nabadoonka aanu wadnaa wax qaranka hadimaa ku ah habeenna kama talin horena ugama talin dibna ugama talinayo nabadoonkaasu baanan wadanaa waxa uu noogu taliyana inta badan waan qaadanayna insha allah masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121